xildhibaan maxamed abiib oo si adag uga hadlay markaasi shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorama iyo sidoo kale dadkii lagu laayay magaalada Boorama ay laayeen ciidamada argagixisada Soomaaliland isagoo saaka kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha markaasi u magacaaban Soomaaliland ee Selici lagu magacaabo waxa uu sheegay in haba yaraatee ninkaasi uusan waxba la joogin oo afka kaliya ka nool yahay. xildhibaan maxamed abiib oo sidoo kalena ka hadlay markaasi dilkii loo geystay taliyihii reer Awdal uu dilay markaskari ka soo jeeda magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay oo kale in ay arintaasi ahayd markaasi mid badheer ah loona baahan yahay in askarigaasi la raaciyo. wixii ka geysteen min madaxoo lagu xisaabtamayo wax la weydiiyay askarina Allah ka yeelama jiro min kale Boorama gacan bir lagu qaban Boorama gacanta birta u baanto ma gacanta birta u baanto lagu qaban la soo dad si fiican oo nool oo nabadgelyo haysta oo wanaagsan ma khalad ka maanta galena way saxayaan inay saxna waajib ku tahay hantidii laga qaaday dadkaas oo dhan in loo celiya waajib ku tahay wax la qaadan kariyo ma yaan anagu wakiiluna maalin walba u dagaalanayo aan rag isku dilno aan baad aragtay aan maalin walba la qalaadinayno banaanka la taaganahay ma inaan idinka wakiilida kayn ma inaan reeawda wakiilkayn dee haddii ay wax qaldameen annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warbeed bay noo diyaalla dawladii barashijarka naga mariyo naga dhameeyo odhanayn annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaabaxdaan oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan Boorama lagu aqoonin dhaqan aan weligii reer Boorama aan lagu sheegin dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaabaxdeen inaad meherado boobteen oo hanti ummadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo mas'uul xoog waaweyn taanu ma garanay dadkaasi mala qolof bay hayeen oo waaweyn oo kamarada ka muuqday oo meherada guranayo sharaab guranayo wax la qaadan kari maahid boqol meherado ka badan baa la boob oo dhulka lagu samay dhulka lagu samay Boorama maalin walba anagu dantiina halka u joognaa difaacna maalgashi baan raadinaayo cid magaalada maalgashato ganacsi ka furato oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxa misalay magaalada in lagu amaan heliyo magaalada in lagu amaan heliyo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhistay lagu aaminayo de maanta 100 sanadood magac wanaagsan aad dhooqaysan hadii maalintii dowladda dadka halka ka soo baxayo qof kala dulmi diidaya inuu dulmi kala uu galo ilaahayna ma ogola sunnahuna ma ogola annaguna ma ogolin waxaan wakiilada ka noqon karnana maaha waxaan wakiilada ka noqon karno maaha waayo war aaminaada baynu waxba haysanaba walaalayaal intaad ilaahayna ka baqdaan haddaad xildhibaankiinni yahay oo aan dantiinna habeen iyo maalin aanu halkaa u taagin loo qaadinin waxaan idinka codsanayaa aqal waliba wuu ogyahay waalid waliba wuu ogyahay hooyo waliba wuu ogtahay inankaygu wuxuu soo qaaday iyo wixii inanteeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday wuu ogyahay war maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa maalin meydka halkaasu yaallaa dad maadarta ciidamadii baa jooga annagaa joogna maxkamadda darajada labaad baa imani procedurekaasa qofka la marinayaa intaasi wiig iyo laba iyo maalin iyo 6 bay qaadan kartaa laakiin waxaad samayseen aad hantida ummadda boobteen waliba meheradaha gaarka loo target gelinayo yaa leh meherada company oo shirkado reer Boorama ay leeyihiin meelan xitaa kuwa reer Boorama washal fad ku lahayn oo $1 ku lahayn oo ay shaqaale ku lahayn oo Boorama adeeg siiya oo Boorama aamini ayaa ay gartariye gaftay inay qaataan waxaan idin soo jeedinayaa waalidiinta ilaahayna ka baqo caruurtiina ma aragtay dambiga ay galeen wixii aad ka qaadeen kursi aad meherad ka qaadeen xabad saraabo meel laga qaaday iyo wax kasto laga qaaday war idin nastaxayn iyo wala hadalkayga samarkii soo gaaro qof walba inta soo qaaday ku cilaalkii aad ka soo qaaday waxaan uga digayaana kuwo halkanna war ka sheega halkaana war ka sheego dawladda u shaqeeyo xukuumadda u shaqeeyo tira oo shacabkii isku diraya maxaa la yiraahdaa iyo dawladda مسؤولية داسي مسؤولية اللي جوا وريجا معها
meydkaas talaagad buu ku jiraa intii maad aragtay buuqaas ka dhacayna wax kale oo maad aragtay buuqii inuu ka dhaca ma ogolin dalkan maad aragtay nin khaldanoo xukuumaddu shaqeeyo nin khaldanoo shacab ku jiro iyo nin khaldanoo maad aragtay baawar adeegsanaya midna loo dhaafi maayo waa la iska qabanayaa haddii rabiid mayana haddaad rabtaan inaan wakiilkiinii noqonno idiin dagaalanno oo aannu maad aragtay dantiinna u joogno dee aan isdhegaysanno is-ixtiraamno haddaba si aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xidhan fadlan youtube-keenna subscribe noo saar saaxiibadaada kalena sii gaadhsii oo laygtana haddaad ku dhufato kaba si wanaagsan halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkao dhan warbaahin ka madax bannaan qabyaalad iyo sidoo kale mucaarad dhago oo dhegta u dhaadhici Hogol News